katiri jaamac ba ii kaa dhaami kutaa fadyahay war jaamac kuma dhici kara taasi wallahi inuuna ku dhacay hay hay haduu hadii uu sidaa ay dhacdaan kuli barrow hay kuma dhici kare anaa ku idhay mame waa otkhay sooma waa otkhay sooma kuma dhici karo no ayay ku soco warkaas warkaa iminka sdstaa soo qortay baa laga baro waayo war dadkaa la dhalan habaabin yaaniyo hay ku soco hay goolka cabdikariim aadan sheekhna waxaa lagu haystaa sacad muusihi yaad keeni weyday isna wuxuu yidhi sacad muusihi niyo anu sacad muuse ma aqaanay recartset baana recartset baa ini hayaa buu yidhi recartset anugu recartset ma baahnay sacad muuse anagu waxaan bijiyay kugu dhibnay sacad muuse aan u baahnayn sacad muusena waad keeni weyday aqalkii carta waa laga saaray mufaatixdi baa laga saartay kaabeegu markuu dhammaado haddii ku guuleystaanna way tuurayaan hay ha socdo ha tuuraane ha soco imankay wax kala garan doonaane soco waka ninkii ilyas muuse dawaala shalay wuxuu dhulka ugu rida baa la yidhi odagay odagii primeministerk hay dhulka ugu rida waxaa laysku haysto waa dhaqaalihii meeshan in dhaqaalaha lala wareegaan ku sheegay waxaa jiray barro waxaa jiray 2 milyaar oo berigii covid 19 laga soo ururiyey shacabka jabuuti oo dadka lagu caawiyey lacagta cidda jeeranaysaan ku sheegaya nagiib iyo cabdalla kamer lacagta cidda cuntaan ku sheegaya gabadha nasrin la yidhaahdo ninkan walaal doonay bahdoon qabo baabuure ay soo dejiso lacagtii oo dhan baabuuraa la sistay primeministerku gaari qaatay nagiib oo gaari qaatay oo islaantiisa gaari u qaaday kani walaal doono isla gaari qaatay calaa gaarigiiba 30 milyan baa yaa laga sistay nasli laga sistay dhaqaalihii maanta ciyaalkeygii kale cafreed bay islaantii waxay kuwan ubaa ku badbaadin karayaan leeda abtiyaasha way ka cabsoonaysaa war teelow bay dhiganta abtiyaashay abtiyaashay marow ciise way haystaana teelow ma dhigin waliibaan baa jabuuti ka taariimo ka socday ah wararka horta abtiyaashay ammaan siiya barow ciise ilaahay ka yaabo waxay ay geysteen way geysteen waliibaan baa ka taariimaa kuli meesha ninankiisii ismaaciil ma ogeyn liibaan inuu wadanka ka baxay liibaan oosu'aal ma ku weydiya hadayne abtiyaashay hadayne eg hadayne laakiin waxaan doonaynaa amba inay isxasilaan oo xilka iska dhigaan eg masoo garan maysa amba inay hawshooda kasoo baxaan eg eg inaad sdst ba haystaan securitygii ba haystaan waxay haystaan armeda forcda armeygi waxay haystaan maxaaday gaarda republikaanki waxay haystaan aviation waxay haystaan marinki wuxuu dhan bay wada haystaan sidee awooddoodii xaggay martay where is their power warkaan ku sheego hay waxa aad ii tirinaysa oo dhan nin keliyata yaa ka roonaa oo xin iyo lahaa kaasina xasan sicida khayr u ahaa xasan sida khayre in islaantiisi la dilwaadiyoogaa sahab u faraxnaba hadlaba maxaa haddaba awoodin may baaban yihiin xagee laga haystaa wax kastay haystaane xagee laga haystaa odaygan islaantan bay ku dul shaqaynaysa intaa usanna soomaayn odaygan qarmuunka ah maqaarsaarka ah gebigiisaba haddii la tuuro muxuu yahay waata ibka soo socota khatar waa tii ka hordegaysa weyaan waati ka hordegaysa weyan ibka war khatar maxaa loo qaban leeyahay maxaa loo maxay u qaban leeyihin khatro maxay u qaban leeyihin imaka saarnahay aan joogno awooday qaban karaan oo ciidamadii wax kasta meesha wada ciise maxay u qaban kari leeyihin waaye ayaa horjooga ayaa ka celinaya bal waaye kumaa ka celinaya war barada mid baa fahmayn war sirdoonka islaanta wii bedishay war sirdoonkan iyo ciidamadan war waxaan odhan islaantii la wada shaqeeyaan bare sida leedahay inaad arkada raggan galoomada waaweyn sita ee meesha fadhiya tiilega laga soo saaraya waxba ma hayaan ciidamo kaleo waxaa jira ka hoosaqeeyaa jira bare meesha dagaal baa ka jira khadraxay iyo raggan abtiyaashay isku haystaan kamana guuleysanayso abtiyaashay ceeyoon way qabanayaan way xidhayaan baa war naagtani ha la qabto ciisa ha isku tago naagtan ha la qabto sida ugu dhaqsaa badan imakada ha la qabto war qabta naagtan khadra uun maaha wan macal khadra haddii la doonay in la qabto wan ismaaciil cumar la qabto horta oo gudaha war ismaaciil cumar in la qabto mama baahnaba waxaa baan kuu dhintay waa fini wuu buka meel waxaweyn waa mayd waa mayd waa barro raggaa saxaabta baa ila soo hadlaya wararkiibaan soo dodoonaya wa soo dodoonaya wararkii baan soo raadinayaa hay oky cusba hayeswaan kugu soo laamaya hay oky war anu maanta waxaan leeyahay war maanta waxbeen anugu ma kala qaaday walaa maxaafid walaa macaarid walaa shubtuud walaa fataad walaa reerkan walaa futuud no
warbaxa weyn qarankeenii baa ku jira halis maanta. Waxa anaga naga dhexeeya ay noo dambeeyo anagaa dib dambe u sheekaysan doonna, anagaa isla xisaabtami doonna, garan maysiin, xeerna waan ku kala bixi doonaa. Hase ahaatee maanta waddanka hala badbaadiyo, isku wada tago oo wada badbaadiya waddanka. Waxa ugu roon ee intaan odhan karay ugu faa'iida maanta waa intaa waddanka hala badbaadiya maanta. Maanta maalintii la iscaayay maaha. Waddanka hala badbaadiya maanta. Khadra Abeeso hala qabta maanta. Hala qabta Khadra Abeeso iyo Nagiib in gacanta lagu dhigo sidaa imakada aan nahay lagu dhigo gacanta right now. Isku taga oo qabta labada qof qabta right now. Saa aan imaka u joogna qabta. Aga foolin kiiba guay. Foolin kiiba guay. Laima maqlamiya. Foolin ma jiro. Foolin ka guay ah. Maalma wad lay maqlama. Fuli ma jiro waa inaan ka baxaan ku soo laamaa marka hadee aw jira ma bas khalas dadaa sibon sibon okay ha u jira thank you dad baa yiri volume marka waxi dooneen ama qaanay ka xaqoo wax ka yihiin anigu xaqiin wax ka yahay waxaan leeyahay waa isku taga walaa Cabdullaahi Cabdi walaa Sakiriye walaa Maxamed Jaamac walaa Wadeeba walaa Xasan Madoobe walaa everybody ولا إلياس موسى دوالي ولا عبد الكريم أذن شير ولا جيبي إيفري باري وارسكوت تجا مانتا ما تميدوبه أو ناقتا ينكا قبطة ما تميدوبه ناقتا نكتا إما كذا قبطة سدا آتين قبطة أوكي سيبون عود ميرسي هذا هلا قبطة right now هلا قبطة لنا إما كذا هلا قبطة وار اسماعيل عمر مجرو وان اني شيغيا ايما كبا ودا كينا شيشيا غانتا كو هيا هرغيسا ودن كينا غانتا كو هاي سو لا ماامولا يي كود ديفار بلا ماامولا ودن كينا هلا قبطان نلا ايما كدا ما وحام سو قال يفرح وحوين وا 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 وا, وا ارجان مانتا دي وان كو سو قري ماشا وا ارجان سيغ جان مانتا وعيون وا مانتا وا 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 دق دق ويا محن صوق علي مانتا سي دالك دالك لوبت بادية مانتا ما انا وضن كي يقول ساسا كسي عنكرا مانتا وا ميا كما سي عنكرا انا قوي ناس يحلوان جعلا وبريا روتا كعيا لكن ميان كسي عنكرا يا وضن كي يقول ساسا مانتا وعدل وو ضيعن وهاليس كجرا نو سيحة شمانتا واروح عن شيء يا لبيه طبعاً كي قضي إيوه وقاس كوبا وار تليفون نقب سدا أو دات كان لحظ لا ماشي جوجل لحظ لا دات كان جا جانسن إيه بابن لحظ لا أو كده هودنا كبت بادية وار ما توه عن كوجرة هاليس ما كوجرة أنا وحنا إني شيء dibaatada ciiso oo dhan haysta amba Ethiopia ha ku haysto amba Somalia ha ku haysto amba Djibouti ha ku haysto meesha ay ka soo durdurto ee ay ka soo ifto waa Djibouti weeyaan waa Haramus Benma bentayda ma waxaan ni sheegay waxaan soo hubiyay weey waxaan soo hubiyay halka ka soo durdurto dibaatada ciiso waa haramus hala qabto ciiso ha qabanno haramus ha qabanno waa wadankeenii anaga majority anaga meeshii degin anaga wax kasta ha qabanno aan isbad baadinno ها
aan waxa wax ka bedillo war aan sawirka bedillo sawirka aan bedillo wax ka fiican aan ku bedillo sawirkaas wax ka fiican aan ku bedillo dadaw ciiso ilma adeer real waan ibaraya aan wax ku bedillo ka fiican meesha aan dhisno meesha waan hagaajino caruurteenna halka ku ciyaareysa aan badbaadino aan badbaadino aran badbaadina walaalayaal ilaahiina ka baqa ar ilaahiinina abuure ka baqa ar meeshaas foolxumadaas wayna wala haysataa war sharaf dhimatay waxaabaana haystayn madareen ku noolayn madareen adiyada sidan oo kale ma jirtay madareen ilaahay baan inagu dhaariye xoolahaynina waa ka waxa lagu wataa Rolls Royce iyo Bentley iyo wax kastayn madareen jet private jet aran badbaadina wadanka walaalayaal والله بالله والله وضنك بعد بعدين من المدرسة إلهي إنك بقنو عن بعدين وضنك ما أنت متاجنو ولا معارض ولا محافظ ولا أركان بارير هبلا وأنا كان رير فتوه ده متاجنو ما أنت نعم والله متاجنو والله بني ما أنت عايز تاجن تاي ورسيدين سكوب بعدين لهين نفتين نالس بكو جرتا nafteenu halis bay ku jirtaa maanta wadankeenu halis bay ku jiraa maanta dhulkeenu halis bay ku jiraa waa ka eeg caruurteenna halka ku dabaalanayaan daawada waa maskaradii waxaas daawada caruurteenni hooyooyinkeen oo dhan waa kaa daawada waa kaa caruurta halkaa ku ciyaarayaan daawada eega waxaan ku hawaawiyaay oo dhani waxa weeye daawada waa caruur waxaas daawada dadkaasideeyo kariim a ugu noolaadaa wax kaloo igu jiraay ma jiro nolosha kariimkaana waka nigaasi mayuu dhan yahay aad u malaysin markaa qofkaa ma qof dhan ba qofkaasi qof dhan miyuu yahay bal ilaahay baan inigu dhaariyey aqli baad leedin saliime qofkaa ma qof fayowba qof fayow miyuu yahay qof caafimaad qaba miyuu yahay qofka sidaa u hadlayay meesha dad ku nool yihiin daawada nolol saliiman nila doonayaa buu leeyahay oona ni haya ood ku nooshiin been intaa ka lacag yaarkay qofkaay ma qof ilaahay baan inigu dhaariyay caafimaad qaba oo jira oo waddan xakumi kara oo mas-uul noqon kara maya ma la preuve il est devant vous hortiina iyo arkaysiin indhihi nooshena ku arkaysiin indhihi nooshenaad ku arkaysiin dadow indhihii inaad ku arkaysiin yool isku daawada hadalku ninka ay ku hadlayo iyo waxaad arkaysiin hinuku qof kastiba oo reer jabuuti uu leeyahay eega hilibba halkaa lagu qalayaa hilibka waa la googoynayaa hooyooyinkiibaa imanaya iyo hablihii guryaha ka shaqaynayay wasladay goosanayaan gidaafadaa bay sii dhex marayaan siigadii baa soo ugu duulaysa gidaafadii xaarkii iyo shaydaankii iyo bakteriyagii iyo fiiriskii iyo wixii oo dhan waa la qaadaya hilibka waa la geynayaa xaafadii maraq baa laga sameynaya maraqii baa la cabayaa suntii oo dhan baa ku jirta toxic dadka cuntadaa cunaya daadoodii mise gaadhaysaabad umalayn ilaahay baan inagu dhaariyay xabaalihii baa buuxsami jabuuti meel dadka lagu kala asaala laayahay xabaalo sii qodnaabaa dib loo qodaa dadka lagu ridaa imanka wallaahi dadku waxay malyuun la dhaafi laayihiin way dhintaan way tarmi lahaayeen haddii kale beeninima sheegay qofka ninkii
waagi hore afartan waagi gumaysiga afartan buu ahaan jiray dadiisu gaari jirta ku dhiman jireen afartan afartan markuu jiro ninku u dhiman jiray imanka waxay ku dhintaan shan iyo labaatan amba toddoba iyo labaatan amba sideed iyo labaatan bay ku dhintaan raggu soddonkaba ma gaadhaan runtaan inii sheegayaano soddonkaba ma gaadhaan soo garan maysiin dumarkaa ka cumri dheer ragga laakiin dumarka haddaynan rag haysan maxay ku noolaanayaan ma nool bay ku noolaanayaan waa la isku baahan yahay rag iyo dumar waa labadan waa laba wax ilaahay isku sameeyey wada agooma dumarkii dhallinyaray raggii kaga dhimanayaan caruur agoomay kaga wada tagayaan caruurtii wax la koriyay ma hayaan keligood bay la balaanbalayaan shaqana ma jirto maxaad u malaynaysiin marka maskaradaa bay tagayaan maskaradiina wataa say tahay baldadii u eega sugran masin tibaqaya aday le video blita kaltun sugran masin saasan haysa waan inigu soo celinayaa ina gela doofaar ee wuxuu leeyahay dhegaystaya kadaab ilmi kadaab wax kaloo igu jiraa ima jiro nolosha kariimkaana waa xaq qof kastiba oo reer jabuuti uu leeyahay waka nolosha lagu noolyahay jabuuti aniga arkay kidaafadu meel kasta jirta meel kasta iyo xaarku meel kasta u yaalla everything durduro xaara ayaa meel kasta socora meel kasta kidaafad meel kasta guryihii dowladda guryihii privateka kuwii lacagta lahaa kuwii masaakiinta wada mid waayo kidaafad halga mar lagu daayo dabaysha qaadayso meel kasta geynaysa de wuxuu elimineeyey service de jenki service de fuwaarigii santegii armeegii poliiskii gendarmarigii ila tu elimine tu elimine wajiyagii ku baxay oo dhan jeebad wada gashaday khadraabeesa waxaan sheegay wajiyagii wax alla wixii sarfiis ku bixi jiro dhan jeebada gashatay wadankiina gidaafad buu wada noqday daktara ma jiraan iskuulla ma jiraan gidaafadii sarfiis dafuwaarigii ma jiro sarfiis dahishaankii ma jiro ciidama ma jiraan wax alla wax jiraa male wax alla waxba yaraatay jira waa dar ilaahay saasa loo saasa dadku wada balfanayaan ka waran wala balfanaya waa la socdaa un mid kasta wuxuu doonaya mr wuxuu sugayan markuu dhacayo saa u dhacayo bis gab saa u dhacayo unbu sugaya khalaas damiir ma jiro nolol ma jirto arxan ma jiro naxdini ma jirto nin kastaba tiisi buu la caduban yahay nin kastaba tiisi buu la caduban yahay waxaad heshid cun waxaad heshid boob waxaad heshid dil waxaad heshid kubso I don't care ma jirto ma jirto dadkii bilaa damiir bay wada noqdeen baske nin kastiba uu cadiban yahay qof kastiba uu dhibaataysan yahay collective ma dadkani mayna fikirayn ay sodhanayn war maxaa waxa noogu wacan horta dhibaatana xagee nagaga imanaysaa horta haddaa doonna meesha ka imanayso
هذا كعنو أنا راد قادنو أنا قبرنو بس كا قبرنو دبعت هذا ماشي نجاي منس محاوقة باين يساعي لذيذ وعلى إنها ما أنت هلا صوب حو هلا جو هرتها جو سينكي ما دا هلا صورتها جو ويل يا جبر أبي هو يو الرول يا عنانوك هلا صوب حان لإنها ما أنت هلا صوب حو هلا صوب هلا صوب حو نو هلا يروح نو سينكي ما دا نو very simple مروك هاي نيلة دقي ما ديار هذا نيلة دقي مايا إدوا حنية قاعدة يسا مجلتو مش عودي كوين واحد مجدته بلن باي قادر عسكرته أنا والله الله حبينا دورنا عسكرته دمنا ليش يجيني سيرفيس كستو عسكرة ليش يجيني بلن تي إله هاي باي قادر إن هواي راته أين دت كوجا أين دبتوه جيسنين وبلن تاني نجاي وين عيد ماذا وبلن تاني نجاي وين بوليسكا وبلن تاني نجاي وين جدارنكا وبلن تاني نجاي وين كارد كوركا وبلن تاني نجاي أبي يسونكا وإن بلن تاني نجاي وعلو حدريس جري جبوت جوجا diyar ba u yihiin in isku kingir taagan maanta diyar ay u yihiin in isku kingir taagan laakin fiil bay iniga raban fiil bay iniga raban dadow in yaro fiil ay iniga raban in yaro fiil tan id wax inidi ma ana inii qaaday garantiga anoo baraca ayaa garantiga maanta inii qaadaya wallahi wa billahi wa tallahi wa ilaa dad soo wada baxdin dad ba qaaday eedin eed bulsho afar qofna maaha أبر عروره أي سوق أسبان بيدونه إنه مش كينان، وأي كوكو فرنسويين، هي عرورتي سكول كا، وأي حوج حوج كسوق حيين، والنبيل هي ليس مصطفى عور مصطفى فيسبوك مصطفى عور، أي سكول هذه كسوق حيين هي تجي لعين مانتها، وأول إترانجية وحودن كيني عايز، نبيل وأي إترانجية عربة. مصطفى عور واعي ترجعي ساقة أو معي هبر أولا إيه وحنا ده نج معي وحنا ده بقى جبي بقى واعي سي ماشكو مجرو وانت كاركزي وده كأنك أنت إنه كبعي وحبادين يعني نتوسي وده إترانجي أنا كنا على كورنا ولا وده كذي صباح الدنيا وصباح إلهي نين أبو ركب قا صباح أو تجا أو جلد ولا بسوق قبته أبوه صو يمكن قرط وذن كسوق جوية وأنا كرتين أودن ولا إذا ما وعك السنة بلنت إلهي وإن نيا إلهي نهواي راته إنك هاي نلا صفرنا إنك هم بينسوق يعني ما أنت إنك هاي نسوق يعني وروا ما أنت يا كمدم بيس ويان وإن نيش شجع يعني ويمك هذا البلد دم بعد أنت هذا البلد دليو دم بعد أنت وما أنت يا كمدم بيس أنا بإثبات بادية أنا بدوني ده هيني لدك تدي هذا قلت تقدر بده قلت هذا تقدر مرة أنا واحد إعلان لهينا إثبات بادسين مرة بين هنا دبتين مرة بين هنا دبتين ساد واحد رادد بهالك هيسو فريسي ساد رادد بهالك هيسو فريسي يجي قيل السينيس فايدة كليهم كهلا يويان وحويان انت عادي دقيسين يسين اذو حكو قادة لنا اذو حكو قادة تين هو حسكو شكتين وتكلا عبسون واحد كعبسو تين مجرو واحد يستيس لي لهذا مجرو واحد بصاص لي لهذا مجرو مجرا لهي مجرو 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 داد با داد با صباح داد با قادة يا وحكا استباح داد با قادة يا مجرو aan tusna qadraabeeso maanta dadka aan nahay inaan dad nahay oo ciise lana yiraahdo aan tusna qadraabeeso oonan u dul qaadi karayn haddii toole dhibaatada ay nagu hayso naagtaas sheeye ee aan naga mid ahayn partager mon dieu ya xanin baa waa nin faransiisa ayaa yiri ayaa jibuuti miday waa ماماه بو يري نيكاس ماماه دي قفكي اي غرانيا اي غرانيا ويري يجيبو سيان سون دي جان سان ريكونسانس
محو يلاهي كلمة دي كلنا سانخي كونيسانس يو محايدة يا إسان أونير وضل آنن وحقر للحين وانا دادا شرف لهين بير بين ما والله The people sans reconnaissance et sans honneur. Ok? On a remarqué un arcade de Rijibu, tu m'as dit que tu es là. Là, tu es là. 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 مجي عيسى دي كل قوري اي كان مسيين هكا جوابي وايه اي سويدين وايان او جيسيدي مقعانتودي جيسيدي نو سودنتين حري او مقعانتودي هما ميل كارغنا سان ريكونيسانس سان اونير 44 عام يا مرحله لغا جوا Ces étrangers qui viennent chez vous, ils conduisent de Bentley, de Rolls Royce, private jets, des piscines, des grandes villas, et vous vivez dans l'égout, comme des rats. Ça, c'est ça en honneur. بلا شرف يبلا أبال بلا شرف يبلا أبال تدن أبال للهين تدن شرف للهين سابو كسو رسيمي نكاسي يبغطان يلتي انفسيت وستي يلتي دان لعمي جسيبا يلا اتدي لكمبوغتما يلا متالتي جيبوسيان يلا كونكلي que ces gens-là étaient sans honneur et sans reconnaissance. Et nous voyons des phénomènes aujourd'hui. On est là, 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 صوتها قعنت صوتها قعنت اه صلابن بل سيدا ده برنامج كوفي كي باقي قهوه صوت يرسني اور صوت يرسني سيدا دهني برا الهك تايسيو ساعات أبو نصو جدا ونوحي نوانين يا وحي نو شغيا ولا لي الوحويان زينب عالم نشا عاير فدي نجيب داو بساسي بساسة دي حي نجيب واني موت نجيب واني واسيدي لكني وطن لو أمير كريما زينب يموان نسك حمصان وقدد بو حيا مفاد عاير فدي مشا بخون حم باتير ولا لي الوحويان دلكيني وباب وينيغا أركيا بره inta osan wax halka inii soo fadhay inta osanan la hadlaya wax way walaalayaan war waad ka badan tihiin dadkan ee meesha ka kaca war ilaahay ka afsoodo dadka war ciidankan la hadlaya war askarto war nolosha aad ku nooshiinaysid in li bahdiliyo sidii in li guumaysanayo iyo sida karaamada la iga qaaday weeniga arkaya walaalayaal war afartan ciyaala soo qabta war geel soo qabta war geel soo qabta war abeesada soo qabta gudaha dhiga war waad kartiin war aan duuyada ku deetaaga waxa sameeyo juudaano laba xidig la yaal walaalayaal war meesha ka kaca maat hooyada iyo odayga iyo waalidada saacaddu ibka jabuuti waa iskooladii waa la tagayaa ciyaalkiina iskoolada maata ageenina walaalayaal ayaa geenina wadadka u sheega ageenina iskoolada ciyaalada maata waxaad juuqnay blanche qaata iskoolada ageenina waxa la sheegayaa in iyalka kuurku marka ay dhameystaan lama soo siin doono iskoolada lagu dhaxaynaya
cunto inkoogii cuntadii ay cuni lahaayeen duhurka maqaaxiyaal baa laga ballamiyo qadaraas la siiyey ma fahantay cuntooyinka halkaa baa loogu geynayaa donk waxaan leeyahay war daadiska mara waka daadiska mara labaaluu ahaa waddanka markuu qabtay markuu arkay waddankii oo baaba'aya war maxaa inaga sharafta inaga qaaday war duqdan gaboobday masiibada ilaahay qabta iyo u duqan gaboobay ee entrepriskii xanuunada noqday maatana balkay waddankii dhanna ay hor war wadaan ninkeenna hor bu wadaan bal eega ba afar kale oo sharafta afarta kale ee sharafta le maxay nagu soo qaadan laayihin waa nagiib oo nin iska xanuunsana oo ubadkiisii marka la garto gobolka markuu dhaco nagiib waa nin xanuunsan waa wey walaalaya war waa nin wasalaamaya degan xuseen dhammaantii waa nin wasalaamaya walaalayaal walaalayaal meesha ka kaca meesha kubtitaabaa waddankii ka socda khadraxeed kubtitaabay wadaa caafimaadka ismaaciil cumar geelowey ogtahay inuu bakhtiyiyay ogtahay inuu sanad dambe ismaaciil cumar geele sii noolaanan buu ogtahay dakhtarkaa u sheegay ilaahay baa sheegay ismaaciil cumar inuu noolaan karayn otribriskii xanuunadu noqday khadra way sii tabaabusheysanaysaa war wax fahma waxa isleedahay wadagana cadkaa beri hadduu kaa dhintay isleedahay xoolaha jabuuti yaallo oo dhan shirkadaha daaraha ugu waaweyn maaqshiyaasha waaweyn waxaanoo dhan maanta iyadaa leh waxa isleedahay odagaa cadkaa beri hadduu kaa dhinto raggaa raggaas waa lagu boobay bay isleedahay waa lagu qaban waa lagu bahadiri gabood baa lagu geyn jeelseluduus baa lagu geyn meeshuu fuwad ku jiraa lagu geyn hadda maxay samaynaysaa inakeygiibay awoodda usii qalqaalinaysaa ma fahatin duufaanka wax leedahay horta dufaag waxa la yidhahdaa waxa weyaan waxawey waa sugsasera wayaa dufaagu okay ninka dufaagu siduu dufaagu noqdaa wuxuu dufaagu noqdaa waxa weyaan waxaa la sameeyaa awoodda yaa gacanta laga geliya awooddu waa maxay waa dhaqaalaha weyaan waa kes nuwarka waa kes nuwarka dowladda dhan ayaa gacanta laga geliya maxaa ku dabaciga ciidamadaa ku dabaciga ciidamada gacanta laga geliya haddii boliis noqoto hadday jaadaaro noqoto hadday militeer noqoto hadday noqoto kuwa sirdoonka noqoto yaa gacanta laga geliya intaa markuu gacantii ku dhigo lacagtii sirdoonkii iyo ciidankii markuu gacanta ku dhigo ninkaasi waa sukseser waa ninka la barbaarinayo dee ismaaciil khadraxeed waxba nooma rabin maanta shirkii u dambeeyey maanta ka dhacay baaleti beebelka weniga arkayay kufeeqnimogii oo dhan intay isku yeedhay ayay tiri waxaad haddeertoole ka amar qaadanaysiin nagiib baad ka amar qaadanaysiin waxay garanaysaa khadra inay noolaanayn waxay doonaysaa awooddan qof u haya si xoolaheegan ugu badbaadaan war bahdilaad nooma harin war dadkeeniyo xaarka iyo diwaxa maanta sidee naloo bahdila weniga arkaya kii shalay kaamiquneegii naloo keenay retirteeg ahaa waa 500 jir kubad ma garanayo weniga arkay neef ah baa lagaga badiyaa waxaa la siiyey bahal gaari un teelay vila baa la siiyey war dadkii waddanigii bay bahadishay war cagta hoosteeda ina gelisay war ilaahay ka cabsooda war reer jabuuti oo meesha ka kaca war kaca war ciisi cafar oo kaca war dalkan inigaalu majoritee kaha war cafare waa nin waalayaa wanagiib waa nin buka waa nin lagu dul shaqaysanaya inaga walaale waxa weyaan ilaahay ka cabsooda ilaahayna ni abuurtay ka cabsooda bahdilaadan ka kaca sharafdarida ka kaca war ka kaca waxan war waa islaan gabowday oo asaasaqday oo duqa iyo xaaraan ay ka buuxdo warlama ara oo lama maqal adduunyada meel cay kaloo kala adduunka ka wallaahi kama dhicin war somalilanta agteena ijaarkeenaabaan kuuri wallaahi baan kuuri musabaxi halkaa baa lagu degan yahay islaantiis iyo ubadkiisu siyaasadda mama soo gali karaan war weyniga arkaya jarnaaladeenii xukuumaddeenii oo dhan wasiiradeenii otoriteegii waddanka oo dhanba islaanti intay safta ugu joogsadaan maanta islaantii qaadaya calankiibaa iyada maanta loo dhaadhicinaya war adduunka waxa kama dhicin war ciyaal islaantu ciyaal nadiifa weligeed ma dhalin war dad aan dikaabee wada dhashay war caynaasho waadi arkay waa meel dhakhtar buu dhex jiifaa beskiyaatar faama weyniga arkaya kaa gaalkaasaa meelaha ku naanaabiyey haybaada weyniga arkay odageygi waa laga furo waataa naanaabaysa war islaantan masiiba haysataa war reer jabuuti oo meesha ka kaca war ka kaca war ismaaciil waxba faraha kuma hayo war ismaaciil tale waa ugu dambeysay ma jirto war ninkani waa cadkaad arkaysa inay teeleegan laga hormoodmado uun waa nin lagu dul nik laa ilaaha illa war ninka waa bookaarad waa toosh marioneed waxa weye walaale war ciyaal iskoolka maanta iskoolka atagina ciyaal iskoolka hooyada iyo aabaha
maanta ciyaalka nool ah siinina waa la qaadayaa ciyaalka iskoolka markay ciyaalku tagaan basas baa diyaar u ahaa rag baa jira jiilayaal sitaa iskoolka ku hortugaya ciyaalka waa la xajinayaa ilaa kowda 12 qani walba qadadiisa yaraa baa loo keenayaa halkaabay ku cuteenayaan basaskaa lagu soo gurayaa waxaa la keenayaa istaad guuleed baa la keenayaa shinwayaashina way jogaan kameradaa laga duubi doonaa waa kuwaa dadkiibaa doonaya qaaq ismaaciil dadkiibaa doonaya jo waxaani waa dhaka waa been wax waan kasoo daalay waa filmaanti aan daawi jirna weligeenbaba war ciyaalka maanta iskoolka ageynina irbebeedi way kala tagtay way kala dhaqaaqday irbebeedwaxaan ku yidhi maxaad ugu baaqaysaa dadkani lagu masabiday ciisaha reeraha ciisaha lixdooda ee reer ciise oo dhan lagu masabiday ee la yidhi madaxbaad u tihiin la yidhi maxaad ugu baaqaysaa maanta ood leedahay war maanta maxaad ugu baaqaysaa bal dadka waxaan ka hadlaya waa kuwan ministarada lagu sheego waa kuwan direktarada lagu sheego waa kuwan ciidamada lagu sheego waa kuwan maxayday sirdoonka lagu sheego waa gebi waa kuwan maxayday meel kasta maanta ee ciisaha ee jooga ee waddanka ku nool ee jooga meel kasta ma jo magaalo kastaa joogaan heejad kastaa joogan maxaad ugu baaqaysaa waxaan ugu baaqayaa maanta midnimaan ugu baaqayaa maanta midnimaan ugu baaqayaa weliba waxaan maanta toos ula hadlayaa ragga abtiyaasha iyo militeerka ofiisayaasha oo dhan abtiyaasha baa badan militeerka oo dhan gaar rebilkaaga ma garanayo ciidamadana khadar abeesa u badan militeerka abtiyaasha baa u badan wuxuu ofiisiya oo dhan abtiyaal daadiska mara labaal u ahaa dalkiisa markuu badbaadiyo war abtiyaal meesha ka kaca dhibaato in ku filan umadda waad u geysateen war dalkiina dalkan maanta badbaadiya war odaga ismaaciil maanta warkiita waad haysteen inay tele ka gu-in waxba inay ka gu-in war inankiisii liibaan ismaaciil cumar war maxaad liibaan ka sheegay sacad cumar geelihii shalay dhintay meedkiisu qoyn yahay inantiisi baa la masaafuriya nimca ee fuusi afacasadmaanta beljigay ka sheegay barow nin mamaasanaa qabana gabadhaayare nimcay fuusiyaafa casha dhashay waata maata waa la masaafuriyay beljigay joogtaa war abtiyaalo waxaana yidhi sida ciisuu u qaxeen yaad wallaahi niguna u qaxaysin haddeedaa iska qaban mamaha baa tidhahday cabdikariimow waxay tidhahday mamahda soomaaligii weysha gowrac dibigu ha ku quus qaatee eg waa mamaha muhiima wey weysha gowrac dibigu ha ku quus qaatee waxaa lanii sheegayaa waa fahmii geelle betel waxaa la masaafuriyey waa inankii uu dhalay ismaaciil cumar geelle waxaa la masaafuriyey waa anatii ana ninkii la dhashay uu dhalay waxaa la masaafuriyey dadow waxaan u sheegaya waa kuwan mamaasan baan u sheegaya anu innikan inii sheegaya anu ku quus qaata kuwaa ku quus qaata inaadan meesha waxba ku hayn ku quus qaata marka waxa weyaan badbaadada waddanka waa inaad ka qayb qaadatiin maanta badbaadada waddanka waa inaad ka qayb qaadatiin oo badbaadisiin waddanka oo aad ciisaha soo raacdiin oo waddanka inaad badbaadisiin oo aad kaalintiidii ciisaha aad ka qaadatiin oo aad ciisaha sidaa u badbaadin lahay waddankan ka qayb gashiin maanta war barrow su-aal waxaan dhinac kalaa wax kaa tusayaa af bal eeg inuu ismaaciil cumar geeliyay inuuna jirin baan kuu sheegayaayo heesahan iyo waxaan de ay eegin de waa wax dadka khatar ay ku waalayso bal 40 qof ee baraha bulshada ka hadla iska dhig iyo taliska inay ammaanaan u fiirsada waxa ay daafacayaan waa khatar maxamuud xaydba ma haba ismaaciil cumar ismaaciil cumar ma haba ma jiro ismaaciil cumar ma jiro ma waxaan jirin baa la ammaana maba jire wiilkiisii baa la masaafuriyey gabadho adeertaaba u masaafuriyey mu difaaca kuwa hadduu jiro wiilkiisa mu difaaco bal waaye uu dhintaan kulahay waa horuu dhintay demil diiskiibuu dhintay war barrow demil traaskii ma garanaysaa aada rablaca waa la siyaasi buu ahaa ilaahay u naxariistay khudbad buu khudbadeynayo markii doorashada lalaga boobay wuxuu yidhi waryaadahen buu dhahe war nimankiina mucaaridkaabuu yidhi warniyo meesha ismaaciil taaba haynaaye war wax ismaaciil la yidhaahdo meesha joogay ma jire war islaanta heshiis aan la galo salaantii wax ka go-aanay waa demil traiski buu aada roobla sidaay aada roobla cawaala sidaay waa meesha waxa ismaaciil la yidhahdaa ma jire khatre maxamuud axad heshiis aan la galo oo iyada heshiiska aan la seexano iyada wax ka go-aanay wax ka fulaanay war ninkii ma jira maaha aad baduunaysid
marka walaal waxa weeyaa weyniga arkay in dalkeenina waan damqanayna oo habeen mustaahil oo beerkaaba ku uyeyna dadka yagiyo gaajoon iyo 88 kun hooyadeen edooyinkii mucuudeen oo 88 kun saf ugu jira walaal billahi oo askari gula dhaqayo bud la dhaayo saaka gal meesha ka bax oo dadkeeni la guumeysanayo nacadina la bahdilay maxaad moodaysaa marka la keenayo Alexander Stone iyo Dani ee Villay la siinayo wada furtaabasho kolkaasaa waliba laga leeyahay sawirada Facebook ku tuura si nacbaan u si aroono waxaan wada furtaabasho waa bilcaami walaalayo waa bilcaami waa express waxba la naga qarin intuu kamaraada u soo dhaawaday kamaraada intuu u soo dhawaaday Alexander Song ma maqlaysa wuxuu yiri waxan wax waa koreografi la soo sameeyay weeyaan ma fahmaysaa waa koreografi waxa weeyaan walaalayaal maata baro wallaahi sheekadu meel halisay socotaa bahdilaadii ugu weyneed baa ku dhacday maanta sekretari oo allah u naxariistay xasan guuleed oo adeer u ahaa yaa maanta nagii baa darbaaxa la dhacay ayaa la suuqiyo fadhiisto erbeebeeda maxaad ka tahay hadda nagiib erbeebeeda waxa la yeelay wuxuu ka yahay ma jirto maanta erbeebeeda waxa maamulaysa gabadhan dibitayadii fadhida ii soo sheeg wartii tugadii maxay ahayd tii khadra ay ilmaadarka ahayeen safiya ah safiya maanta erbeeb dhaqaalihii erbeebeedii nagiib wixii kalena nagiib safiya u diibay ninkii brain ministerkii maanta awood cajiib u leeyahay maalintii dhaweyta ee soo habsaamee ninkii nabiil iyo kanin waqaafta wuxuu ku yidhi sid usoo habsaateen bukii ka bax meesha bukii ninkii odagii caagii gaboobay ee cabdulla kamil balkir layaaba nagiibu maanta hoosta ku haysta qafaadin soomaa liban mushidiisi baasta waruteed waa la afto waa la konfiskeeyey khatara ka samaysatay addii sababa etoobiya warshad baastada iyo warshad daqiiqda ina kiira baasadiisii baa leybsan waayey ciil iyo carur qaad wadankii buu ka baxay aqalkiisi nisacad muusa oo daraar la yidhaahdo daraktarka ibrukaadilka ayuu ka iibiyey liban nin baa soo wacay halo maxamed yuusuf halo waalaikum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu soo dhow halo de waan ku jiraaba life baan ku jiraa maya sidaa maahayna maanta wa maxamuudow maanta doonida way degaysaa waxaan doonayna doonida ina barow inaka hadlaya way waxa ka dambay hay maxamed ku soo hay hadal ikani gulaal abtiyaalay waa geesi balabalaad lagu hayo kol kolan ee jiroora maartay hola niyad jira san lamar faqfaqda iska daay oo ragga af sadex fardan sano ciisan nagasi in cadaabay ee fuyaadinka qalbi qabri ku cadaabay in baa u bedelay ee xaqi saka soo rin waa mas aasan mamaasan waa mas aasan ma yeelayno hadday dahab iska dhigan ma aqbalayn laan kuwenagaas waayahay ina gulaal madu jawaabiyo barabara waa ina gulaal kuwenaabo beenar ku saarifay war maxaga baa soo direktaro uu ku maqlayaa ina gulaal uu ku maqlayaa uu ku jawaabi waa maqlayaa ina gulaal abdirahman waa maqlayaa walaal ma dhamaystay jeldimis baa jirtay malaha baa loo soo diray walaal ma dhamaystay mad maqlaysa uu kula hadlaya war maxamuud mad maqlaysa uu kula hadlaya mad ma dhageysa uu kula hadlaya abdulraxiim waan ku maqlay ina kula kusoo walaal waxa weeyaan $1 oo gubaa hadaan qaatay ay erbeebeedu siisay ilaahay kaasar halkaaga geliyo $1 hadda $1 hadaan qaato ilaahay halkaaga geliyo waxa weeyaan laakiin waa inaan kala saarnaa walaalayaal waa run oo ragga waddanka jooga hadduu madaxweyne noqdo iyo hadduu yahay sheef dekooro waxaanan booliis iyo jaadaarka ahayn waa run
وعيسي وما دخل ويكدر تربدهين ووارر ورلخي دقاله ودوحي يكا هايستا لكن ميد اي لومين الدين حوهيان عيسى دمان ودك اول حري فرلبا وحري تعنو سوا حري ودحكب وحري ورودك والله ودعي والله ودحري ودك لكن حوهيان واحد نمكن مماسر اتشيغي سيني وارونو قبيلك مماسر ليرا هذيك السوء جيدان لكن واحد جرا mamaasan waxba wada kal kuma wada qabo kani caawa faaska sita ee kulle beritoola waa la googu ii waa mamaasan wallahi baa kuuri halkan qaar ila joogan garanaya oo kulle oo billahi oo tallahi oo badarxaan war badarxaan mamaas ismaaciil umar suu galay badarxaan sidoo u galay ismaaciil u dhameeyay baa kuuri rarka badarxaan leedahay wallahi inaana beeni sheegay u dhameeyay baa niri waxa weeyaan war ismaaciil iyo afartanin ee kale ee mamaasan ee dulka kharibay ee hantidii wada ka qaatay kuwaaba la xisaabtamayna laakiin mamaasan oo dhan ibika mamaasan oo dhan reer ka shariif iyo sheeydaan iyo sheekhle maxay dhimeente war sacad muso dhan waxa uu dhimeen barow jaamacadeena berigu awood lahaa waxbaan ku sheegay sacad muso dhan waxba dhimeen inaad ilaahay ka cabsoono waa runa mamaasan weyn rag awooda wadanka haysta ee laqay iyaga ku badan waaru laakiin kuwa baan la xisaabtamaynaade billa calaydi balay waa baan inaad la xisaabtamaynaa Ilyas Muuse Dawale waa nin furlaba oo dhacay de wadanka run baan ku sheegay xooluhu haysta waa xoolihi wadanka muumin baray oo dhacay de wadanka Allaah war qaar kale oo ciise kale oo dhintay baa jiro dhulka dhacay baa jirta Ilaahay uu naxariisay siyaab aaway oo dhacay de wadanka war wadanka waa la wada dhacay xoolihi wadanka waa la wada cunay mamaasana ku banaadaan walaal waa ka baxay maxaad ku biirsan alo ma maqleysa ah maxamud ma maqleysa wuxuu ku leeyahay cabdirxiim war waan maqlay horta yaa nida walaal seena ku qabtay aniga ma garanayso aniga ilmu jeedo waan qana ma garan hay ninku waan in fariido hadalada lagu helaa waan garanayaa cabdirxiim waan in geesi ma garan tah waxa la ku yar furay lacag ma qaadan laakiin ragu way galanayaan ma garan tah lacag meel ka soo daadiga haday barro ku guusan kara ku guusan lahayn mawda kartay in ciyaal keenay mucaalad kiye in saakinti baa toban loo qabina oo kaalada la yaa magaran ha wilkii fanaanki daaye kaal gatay kanade cawaan oo kila iyo carabi carabiya mareekan dadba ka baxay ee aswaana meel loo keyay mawda sax dad dhintay oo maskaxda ka dhintuu ninkani ku tunto oo saqraani warisana ma garan ha laakiin waxa weeyaan horta waa ka hadlayaa mamaasa gudmoon nadiib nagu wada gelin ma garanaysa ha aragu waa reebtay inuu badal aan baydhay ma garan sax wixii dambi ka isaga galay walaa holana halay ma dayna ma garanaysa ha ragani laakiin dabarkii bay jalafti bay jabiyaalaha bay sheegay dabarkii bay jabiyeen mawta ha yaani ragga halkaas wara qabad teesan ninkeen loo waxii ayda galbeed lagu leeyahay uga jiraga siilayaan ee halka u dirayaan in laynayaan ay lacagteen meel kasta lagu leeyahay maaray biile aday doonaa walaal wallahi ma dhaafay aniga xitaa ku dhalay way biileen oo kaaga ugu dhanoodi deemin snack lock sax war cid kasta dileene cid kasta dileene kon aniga wallahi kanaal ku qabtaa oo kol masaas ay u tuntay ilaa masafar ma reeyo soo gaadhay mobte haaji wanin ci qolkay wareeso wanin ciisaan aan dhoolan hollahaani umbay ku sii boodeen boy say si garaaxayn cidna uma roone cidna uma roone waxaani waa xayawaan weeyo walaa sekeriye walaa wihiib walaa xasan qolbi xasan madoobe haddaan googoyleyna waa googoyna gobol gobol inuu gooyna gobol gobol haye kolka anigu ragga gruubka oo dhan hay kala qaadkaadna cabdiraxiim oo halkii kalahay baan inta kulahay adna waa adaysa arrinta imikaano ciise wana waxaan qodhanayaa iyo jiraac iska daayo mowqifkiina suga ma garas iska daala haye waaye haye haye ka waxaa ka meediyaga sinaan tv iyo saan tv iyo canfartii lagu laayay canfartii lagu laayay doon baayan mowt ah waan la socdaa waan canfar wiilon kheer baan ku leeyahay hadday saaxiiga baaranna nalo hadii kale waa wadaadagaas digreegi soo dagaalama ilaa uu jabiyey waka barcar magaciisa waa kaa daadi fadaayad ma yaqbal aye maxamuud waxay wadaan waa ismacaanays naag magaalo weeyaan waxaas waa ismacaanays naag wallahi in gaani ciise xoro dhintoono afarti midba maata waxa la wareysanay midba la wareysanay doctor daawud ilaayano oo ilaa baa juute wareysanayso farax farax afar baa la laaga maasiya warax isin laayo anaka ilaahay fuu baa la garaacaya
هيا وكان لكن رجع سمحي ذنبي قال عبد الرحيم وما دين نقول إله يا دون ذي أوكي وكم مقليا وكم مقليا هيا حرام بيتك هالدبري ولا كهالدبري ولا ناي وطبعا سكر أحسن ناي طبعا سكر أحسن وكا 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 ما دين نعول ولا واحد هذا يدام نقول صح ورطاد ورطاد تكون جوكتا ودك اسماعيل ونمر لنا الى اي قرون من اللي تقول لي يعني ولا ولوجي ولا ولوجي محمود وتا ولا ولوجي ولا ولوجي ولا ولوجي محمود محمود قدر يمسوات وتكبعي يا وقم بحاول لكن موقف كان اسعد على برا وارجع جاي كل واحد كويس كل واحد كان قطاع انه نقن انه نقن تنبيره وانقراع النادي هيا عدو هيا عدو هيا عدو هيا عدو هيا عدو هيا يا وحي الرعب رجع وحي الرعب كلنا تي والينا هيا عدو ابي وناكسن عدو هيا مات سنين ويا خير اقولك هاي السلام عليكم اوكي كلك waxa booyin bare war waniga was ka qumana ninkan dubri baan hayn was ka qumana halka waxa weyn walaalkade wana horta baasha saad u ogaano ragga dalka dambiga ka galay haday dig noqoto oo umada laayay haday noqoto maxaa ku raadayay in dambi dhaqaale dheere dhaqaale wada ka luutsaday waa ku waa madeeyneyno kuwaasa inoo galay madeeyneyno ha weyn walaal xisaabtamayna war walaal xisaabtamayna ee wax weyn walaal xisaabtamayna walla xisaabtamayna laakiin wadanka maanta inaan badbaadino waa inaan gibigeenuba anagu aan meel uga soo wada jeesina anagu marka dambe ee wadankeena badbaadsano aan xisaabin baro baro waxba ku sheegaya telefoon kale soo gale waxa jira ka qabo waa mujaahid koodiga umar waa mujaahid haji umar mujaahid haji umar soo dhow hada gala news assalaamu alaykum ومرحبا الله وبركاته سودو ليو سوي كم يرى مصو جريدي ولا اوكي ايا لا يرى مصي ادي اد بدو ما سنتين ولا اوكي عثمان حواله الى ان حرس جنا الله امين الله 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 اجمد كبي مش شنتي دي مش اللي دي فاميه دي ارورتي او جبوتي او هاي جيجا كشقي سكان درا يلا لسبي انت ايرورت يعني لا شير جرين سمير ايمان سمير ايمان سمير ايمان والله سمير ايمان سمير ايمان دمان انت نجد ما تقول لنا الى ان حارساس نيو امين انت قلبك كما نجد ما تصدح كل او قلبك نجد ما ترى الى ان حارستو امين انت دباتك لو هي جبوتي الى ان حارستو مركا مسلكيغو وان والسلام يا عبد الله يقول لنا ويلك نبتك عناي اه عبد الله سلامتي waweyan kulka waxa weeyaan isoo wada isee ilaa arma dheera rajimka jabuuti baabiye kelmadda rajimka jabuuti maanta adagiyo socon karla adagiyo madaxweynaha afrikaan oo wiljeer lagu wado iyo faal ku dhacayo socod aad lahayo la dawarayaan arkay facebookyada kaayo kale inuu noqdo raba qadraxaydna anagu qadraxaydu ma dheerin waxuma dhiiban uriga la yiraahdo arurti suuna odayga istaantana arurti cunan jabuuti marka waxa leena shacabka jabuuti war wax nii haday ma jiro meel lin fiyo ma jirto wax dadkii niba la cunay aqaladii niba la gubaya nolosha wala niba gubaya shaqadii waa wadkiin laga yiraa dadka la keenaya aadgo imku waxa lay sheegay ciidan 600 oo ciidan inay qorteen oo leeyahay english bay yaqaaniin qof english yaqaanu ma qoreyna rag baan ku darnay oo arintan hostan maro rag baan ku daray rag xisaabanay war english ku taqaan baltaga turbanaarka warqad nin isaga ka bixinaya warqadii uu qaaday meeshii uu la tagay meel fiishta ahaan jirtay oo xumbul ku taala ayaa lagu qoraya halkii ninkii saa hoos iyo kor loo eegay xageed english ku baratay xageed ka tagid baa laga yidhi waa la gartay inuu xisa yahay iska su'aal laga yidhi dadka la qoray waa caadgo oromo xamashi kada bursi xisaab taarood wixii yimaada dad kale la qoranaya maxaa loo qoranayaa si dadka shacabka loogu xasuuqo shacabkeena awood leh war awoodiina isticmaala wadanku ma baaba'ayo canaasirtana iska dulqaada leenano barrow nigu daalay ummadda dadka baraha bulshada ka hadli way daaleen
ورانا واحد نيشي جينا واحد نقص صعدة بابينا نقص صعدة على عارف بالولي هذا الهيسيني تقدر ما نقص صعدة هاد لكن ما تيني قول له ده صباح النص إنك ما دلها ما قدرت ها وان قدر جيزاني قصة حاج ما شاء الله هويان أنه وحالي لها إيدي إيقدو إيدي ورانا قول لبا نيترين وحيان هلو نيسو ورنو نقارا ير نيسو سرين إيا إيدي ديو ني أدن هنو كلمة دادون كرويدين لكن كأنتي نكترتا إيقدو إيقدو دي بالي نيقب آجاي كوير إيو خوين شعب جوتا دي بقول كل ما تصوب هذا بقول كل ما رسالت لو هذا مرين ورعيدنا وحبو بقول باشاية طبان كون شان كون هداي صبح ده والله وبالله وطلعي قدر عبيس الديار ده هو رسيق هذا نيسا أنا أقول لدي ما كان واحد ويان ورنيو بهدلات إسكتايا شعب جوتا الله اللي هذا وكيغا حش شعب جوتا مصعب ورنيو حاجة جبينينا ده هدلينا أغلد حاجة جبينينا وحبر جدار حاجة جبينينا نوك إني قالي وأغلد إني قالي ودولة إني قالي شعب كيني باتي صبح نو عندها نو سلك مدو بقول كوكو صباحا عرور الرولة ايضا قوادك كيدي وهو يدي وولاشي ايضا لينا يلتك مجيرو ايضا قوين الله لينا واحد هذا شعب جبت دو صوته انا وغير استنتبوان خبانينا لكن شعب قدي باعين حمد عون كرنيد هذا بكا ايضا قوين الله لينا شعب كيسوك يعني صباحا وغير استنتي وغير دوك السكرية قبي قبا حارب يكورو ديان مسخوش يكورو ديان حارب وكات صعده باي دبر بالله وضع إلى اللبض وضع سؤال مرية سكرية إيام دائرة كالإلاء أفرقه حربة كوضع سؤال ماشي يسكجوا لبطة الله بمكادي كرام ديارة ما قاتل ما هل كيف قورعة وضعي واحد جري يروب تكرد شيء ويسلم تيزي تساقي لقبتي وضعي يقول أنا مدلي كرتان أي أخوري دوضا اللي قلي وضع هنا وضع كتكس لفاكيا ما هو رومانيا رومانيا جوجسكو رومانيا جوجسكو مكوا حويان رومانيا الديكتاتور كورداني اخر تانك سحن بورد انت اسمعني عمر جيلي انت واني كرنا ورنغا نغا متا ورمغا عيسى سيتا شرفتي عيسى لك كو فوش ورديك يلدو كو كروي ورمو نولبا ما بجربا ما بجربا ما بجربا محل لازم قفكي نول بلا لا لا قفان جري ما الله اللي كرهي سبا بجري أنا وردت بها مماسن دد بها مماسن وحقوش يغنيو مركي قاجدو دعدي أبارتو دعدي توني سيستينكي إيه سومالي اللي لغو باباي ددكو قود لمادين حلوغ مماسن بوا انتو أفرتين جاريو راشين راري أيا توسر جيسن لوغي محمد جامع والله يكن دقون كي تتبديق خد غير جامع علي قيل الليرا أيا بابور تستوسو قرب سورك حد دي ديق ليهين توان كه گاری داد که یه گاله لگایه گیه میدادیم واردش نال میشه میچرو تن نال آمانت جبوتی جوگا ادیگ ایساله میچرو رگانه وارگ دلوبی وارگ فسخمی وارگ یه دست شیطان همی ایسال موده اینا واحد ویا کشاف جیو تو حل نه خدا دیما نیست درر کلاش کدوم وانی اوتاد نگذا فرانسیسکی واسکیری دی إسماعيل وان دي نيجا ما قادني شعبكو جبي كع إنت كنا لوبيا وسوق الصباع أو يلا النو أو لا حرموش سوق هذا والله إنه بدوني والرأي نيجا بحسن ور إسماعيل ما هو خطر عبيسه ما حاج عمر مو حي إسماعيل راي مجرم ماشي هو حي سوا خطر عبيسه خد هذا دوني هاي بما خطر عبيسه وان دفر سنة يعني هو عمر ديفر إيش قال مش قايس هو مقار ومقار ونيجا تجاني لا يمالد مكريو وأيسنان أو ذي قال كل كرو ذا عن فروقه بقى أيه يقول ده قصة ما يسويش معين راضي لو جدل الكراي درتي إسنان تا كل كرو إسنان نول ماين تي إيش قال جول ديجر باليرا ناقة ما ركت جول ديجر كله أو ذي قال عن فرقنا واحد وقرص تلعب إسماعيل المركي وقعدتين وحسب قولي وحسكين إكسكتلي وجول ديجر س جول ديجر س جول ديجر جول ديجر كم كنت أو جول ديجر مرجع وعوي وحن كوشة يا حاجيو إن عينا وح إسماعيل يا هجرين وح كتوسة يسوق على مرخاتك كعيسى ليبان إسماعيل عمر جلال مسافرين